kaftanka haddaan soo noqdo maalin dhaweyto ayaa anigu hargeysa maraya ayaa qolada hargeysa makhaayad fadhidooda yaalo wada hadlayaan waxay leeyihiin wariyo burca goorbay ilbaxaysa raalladahaada waa kaftanka waa taqaan dabadi waa ku soo dhawaad odayaasha baa dhegeysto mid baa wuxuu wariyo waxaan la yaabay reer burco reer hargeysa markay dhahay aynu wax tabano masalan ama maayirka laga tawdo ama wasiir laga tawdo ama bare saabka laga tawdo ama nin kaloo iska reere in laga tawdo waxaanu dhahnaa madaxweynow maayirkii uu dhow waxaa gudbay dhulkiibuu naga qaaday hawshayadu way xun tahay wax ka qabo madaxweynow arrintaasaanu wax ka tabanaynaa waxaanu kaa codsanaynaa inaad arrintani wax ka qabato laakiin maa reer burco markay xaafadu wax kala tawdaa dukaanba dukaanka wuxuu ku bilaabaa bay yidhahay dabeedna arrintii baan la yaabay war mee waashano dabeedna arrin baan xasuustay beri beryaha ka mid a casri saahiligii ayaan burca nimid dhowr wasiir baan nahay dabeedna waxaa layidhi dowladdii aad waxay magaalada weyn ku mudaharaysa daa wasiiradatii halkan state houseka markaa iska yar foolxu baanu galay dabeedna oo goormayna ku mudaharaadayaan sagaalka subaxii waa la yidhahay yaabaad dabeedna askartii yarada nala socotaanu qaybinay waxaanu naga fogaadoo dooxa qarkiisa iyo dhagaxa nala soo gaaray galow halkaa kuwar joogsada annagoo iyo aboolo halkii ku jiraa ayay 12 buuqana waan maqlayna markaasaanu war dadkii nagu mudaharaadaya maahe markaasa burcyadaa isku mudaharaasa iyaga istuurtuuraya bay dhahday markaasaan iyo nefsoona alxamdulilah ilaah colkay col ku furo maalintaa dee anaa badbaadayo imay dhibin laakiin daraata way dhibtay halkaa waxaan leeyahay dee reer burcow arrintaa la shiyoon dee idinku qiri maayo laakiin idinka isaga hadday wax ka jiraan dukaan dambo dukaanka ku xiga tuurtuuraa ilmaad reelayay dhicin hableyeenamo isu dhigi lahaana hadday qaar fidmaysan yihiinna waa idinka taana waxaan leeyahay kaftankaasu had iyo jeer hargeysiiyo burco way isxifaaleeyaane deyaan mar dambe kaftanka laydinka heli ananaanaa unagtaagay